تيارادو ساكا مركان سو سوني لبا ساعدود بهاودا نغولا مري نغولا وريغيس waxay uu wareegaysana waxa ka hayd uu run wayga ama garoonka diyaaradda ay soo aagadhigato nalkiira lagu xiri lahaa ee hagi lahaa diyaaradda inuu ka maqan yahay garoonka garoonka lagu sheego la sheego in 10 milyan ah lagu bixiyay meel martay lacagtaas aan ila imka cidi ka dabtay kana hadal ee intaan lacag ka soo xarato iyo inta la kari waay in la qabto ilaahay baa nasoo nabad celiyay safarkayguna intu wuxuu daarnaa shaqo kooban aan ugu tagay Imaaraadka deero kooban marka dalkeena dibadda uga yar baxdo ayuun baad ogaanaysaa inaan waxba ka jirin inaan horumarkii la filayay 3 ka sano inuu gaaro inaan zero waxba ka qabsanin waxa tusaale idin ah tiyaaradu saaka markaan soo soconay laba saacadood bay hawada nagula maray nagula wareegaysay waxay uu wareegaysana waxa ka hayd uu run wayga ama garoonka diyaaradda ay soo aagadhigato nalkiira lagu xiri lahaa ee hagi lahaa diyaaradda inuu ka maqan yahay garoonka garoonka lagu sheego la sheego in 10 milyan ah lagu bixiyay meel martay lacagtaas aan ila imka cidi ka dabtay kana hadal intaan lacag ka soo xarato iyo inta la kari waay in la qabto dadkii shaqada lahaana waxa ku mashquulsan yihiin shirarka beeluhu qabsanayaan sida ka burco ka dhacay ayay ku mashquulsan yihiin caaqil soo qabay iyo hebel soo qabo ilaa madaxweyne intaasi ku mashquulsan yihiin dhibaatada dalka haysatana waxa weeyaan waa taa dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah maanta abaaraha geeska Afrika ka jira sida deegaamada kale geeska Afrika loogu gurmadeen ilaa imika Soomaaliland looguma soo gurmin taas waxay ku tusaysaa in dowladdeena ama xukuumadda maanta joogta aanay cid wax gaarsiisanin xitaa dareensanayn baaba laga yaabaa abaaraha iyo duruufaha dadka haysta waayo sida loogu gurmaday geeska kale ayaa la inoogu soo gurman lahaa sababtuna waa saan sheegay waxay ku mashquulsan tahay waxaan danteedii ahayn dad uma shaqeysa maanta dad uma shaqeysa ee way ka shaqeysaa kala furfurkeeda iyo kala daadinteeda ka shaqeysaa dhibaatooyinka maanta Soomaaliland haysana waa ka kow nin kastoo mas-uul ilaa madaxweyne xalkii loo diray ama shaqadii loo doortay loo dhaariyay ma hayo mana jeedo wuxuu ku mashquulsan yahay saa lay sheegay waxay ku mashquulsan yihiin inay masaajidada u hortaagan yihiin sida caaqil hebel iyo oday hebel u soo qaban lahaa inaanu shirka burco ka dhacay u tagin dhibaatada haysataana wataa dalkanu ayaan darada ku sugan yahay wataa laakiin waxaan filayaa shacabku inay fahmaan dadkan ay dooranayaan inay fahmaan cidan mas-uuliyiinta u haysa ay kula xisaabtamaan oo ay markastaba la xisaabtamaan oo aan iska aamusnaanin aanay bustahan saaran ee qoyan ee dhageysanayaan ee daawanayaan aanu anfacaynin shirkana waan soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa inuu wax wanaagsan ka soo bixi doono kulli aayaha Soomaaliland ayaa lagu toosinayaa dariiqa maanta la marinayo iyo madaxweynuhu talooyinka khaldan ee uu gaarayo markastaba insha Allah tii toosin lahayd baan filaynaa oo billaahi tawfiiq. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها